waxaan doonayaa in aan la wadaago shacbinaha Soomaaliyeed. Waxaad ka wada warqabteen in dacwadii badda ee u dhaxaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heegana u ahayd waqti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meelmari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 23-kii Abriil sannadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodayso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisi ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinnayn dib loo dhigo. Arrintaa aad ayaan uga hornimid qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyada caalamiga ah ayaanu u gudbinay maxkamadda cadaaladda adduunka 10-dii May isla sannadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodayno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhageysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhageysto bisha June 8-deeda ilaa 12-keeda. Dooda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan, laba iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadhaysani geed ay ku xoqotamo weydo, cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey, in si nabad ah oo cadaalad ku dhisan dooda garmaqalkeeda loo dhageysto, Soomaaliyana iyo shacbinaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da June dib loo dhiga dhigin, waqtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhageysato, waayo maxkamaddu waxay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-kii May ka dambeeya ay online ku dhageysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin iyadoo qiimeynaysa maxkamadda, awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad iyadoo aan cidnaba aydan weydiisan ayay 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkayd ee Soomaaliya, oo aanu ku diidanayn dibudhidka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay maxkamadda cadaaladda adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan, in aan dib loo dhigin waqtigeediina la dhageysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhageysato. Ha yeeshee maxkamadda cadaaladda adduunka ikhtisaaska iyada iska leh, go-aanka iyada iska leh, qaraarka ay soo saarayso iyo qiimeynta ay samaynaysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta, ilaahay idinkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ay maxkamaddu u soo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhageysiga dhinacyada ay dhageysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sannadka 2021 dhageysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay lana dhageysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March, muddada 4 cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababaysay xaaladda qeyrul caadiga ah ee ka dhalatay sida ay qoraalkeeda ku tiri COVID-19, cudurka dilaaga adduunyadii kala wada xidhay oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9 bilood meelaha ku qiyaasan, oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhageysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in dooda kaliya la dhageysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal la soo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo dooda qoraalka horaa dhinacyada looga dhageystay horay u dhammaatay. Wixii ka dambeeyaana waa go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda cadaaladda adduunka inay soo saarto garsoorayaashu ka fadhiistaan, dhinacyaduna ay helaan, oo Soomaaliya ay hesho cadaaladdii muddada dheer ay u soo halgamaysay, ay u sabraysay, ay ka dhursugaysay inay ka hesho maxkamadda cadaaladda adduunka.
ومع سنتين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.